kasocda booliska iyo xafiiska maaragta xeeraaliyaha guud iyo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida maalin wanaagsan iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed sidaa la socotaan dalka soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal dowladda soomaaliyeed ay uga soo horjeedo iyadoo dadkeeda kaashanaysa ay doonayso iyadoo dadkeeda dalka uga xorayso nimanka khawaarijta al-shabaab ee dadka soomaaliyeed ay la socdaan dagaalkaasoo leh wejiyo kala duwan siyaabo kala duwanna maaragta u socda meelo kala duwanna ka socda halkan maanta waxaan u joognaa in maaragta aan ku dhawaaqno mid ka mida tallaabooyinka iyo qaababka ay dowladda soomaaliyeed kula dagaalamayso nimanka khawaarijta ah ee dadka soomaaliyeed dhibaatada ku haya mid ka mida furimihii ama aagagii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay hore ugu dhawaaqeen ee argagixisada lagala dagaalamayay runtiina sidaad u jeeddaan maanta halkan waxaa jooga wasiirkii maaliyadda waxaa jooga wasiirkii amniga waxaa jooga sarkaalka ciidanka booliiska ka socda sarkaalka ka socda xafiiska xeerilaaliyaha guud ee qaranka iyo sarkaalka kaleete ka socda xafiiska xeerilaalinta ciidamada qalabka sida arrintaa marka aan ka hadlaynahay waa arrin runtii ahmiyadda nuucaasa leh oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo bayaanka ama go-aanka dowladda insha allahu tacaala kadibna wasiirada ayaa faahfaahin iyo xoojin ku dari doona dowladda federaalka ee soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada soomaaliyeed marka ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta soomaaliyeed iyada oo dardar gelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee al-shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada al-shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka soomaaliyeed si gaar ah dadka soomaaliyeed ee ganacsatada ah si meesha looga saaro lacagaha sharci-darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada dilalka handadaadda iyo waxyeelaynta dadka soomaaliyeed haddaba dowladda soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go-aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiira dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan waxaan haddaba dadka soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay-adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso muwaadin haddii aad hesho xogta shaqsiga qaada lacagahaas halka uu joogo taleefannada lacagaha lagu qaado akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan fadlan waxay dowladda soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto taleefoon lambarada kale ah eber lix hal eber afar eber afar eber soddon iyo lix ama eber lix hal eber afar eber afar eber soddon iyo toddoba taleefanadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aadan baadqaadaha argagixisada ah waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dowladdu ay kula jirto khawaarijta al-shabaab xogta aad nala wadaagto muwaadin waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee al-shabaab sidoo kaleeto in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada dilalka qorshaysan weerarada iyo maran habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeen sidaas daraaddeed waxaa maaragtay dowladda soomaaliyeed ay caddaynaysaa oo ay halkan kugula wadaagaysaa in tallaabada aad qaaddo muwaadin ee ku aadan la wadaagista xogta aad ka hayso argagixisada
بعض قاضياش آه يأهل ذها يستعمالان دولة الصومالية أيوة قوسن تهاي إنها تهاي موادن كغيب غاتي بتبادين نفط ضدك الصومالية آدي آد بما تنتهين وحن ربنا إنا ندين بلن قادنا إن شاء الله تعالى إن تلفون داس فهفاسا يسدو كالتو قرارلو دابعا او غار اه او لوغو تلقل دادوينا الصومالية او ميلا بدن أدكيلي كرتان محو أها لفافين دون او دولة الصومالية أي فافين دون تو مركزتك وحن نشيقنا ورقضاها سحوكتو كو قراني وامت رسمي تلفون داس معلومات كاسنا وإذن لو ذاك دوننا وحن رجيني إن شاء الله تعالى إن ضدك الصومالية دمانتو داي قعان كجيستان سيدا أرنتا الله حكمين لها وحن جعلها مركا إنا نكور جي وزير كمالية دا او كابي دونا وركي كدي من وزير كأمني قايا ودن بين دونا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري انيغو مخو هارونتي فرين تاسي لو سو جيدي دولدو سو جيدي شعبك الصوماليات خوجينيا وحان مخو هايي بوغادينيا شعبك الصوماليات كديديي اني مخو هايي درخمدا يا دولينمدا كو جيران مددا دهر ددك الصوماليات وا دد خره وا دد قبله وهله وا دد شرف يا قيمه بدن وي جيس كان افريكانا تاريخ دو دو كسنتي إن أنا محوها عدين أنا خص بكرين وأنا كو خص بكرين وحيني دونينين سيادرت دتك الصومالية شن يتبان سنو ورنتي والرضاسي أي حسي محوها يي قردرة وحوجة وجمادين إن كدي ديان ويسوع شذان نبتقلي دو ده يشربتو دي كرام دو ده وكوهم بليين يا ومد الصومالية دني جريتان كده إلى شطو محيلي دجال كوس عضاي ودجال درجوين وي ودقال كإن بضي معلوشة يوم حوهاي يا أبارها يان ونقلانو محايا لي دوكيني وبيدا يا قروح ضبطنا يا وحصو سار كبطنا وحانو لوغش قيسين كريواي وانا بتقلي حموي دكيني كرامة لها شرفت لها إشان يتبان كاسانو كودن تي وحي كودن تي نواقر دروي مركا إني محوها دكا سومالية براروغان أو أي جريتان كودا إلى شدان oy wiilashooda la muxuu ha duudsiyay ee la muxuu ha marin habaabiyay ka reebaan ee muxuu ha fikirka qaldan waa mid runtii aan bogaadinayno way waxa kale oo runtii aan muxuu haayay bogaadinaya ee muxuu haayay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddo dheer u soo shaqeeyay ee runtii muxuu haayay ahaatiir dhaxaadka dhaqaalaha waxaan markaasii labadoodaba kula dardaarmayna safarinta ka muuqata yaanay noqonin maalkiina iyo muxuu aha maskaxdiinu mid loo adeegsado in muxuu aha dadka Soomaaliyeed lagu baabasho in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo in dawladnimada Soomaaliyeed lagu weeqo in karaamada umada Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu aha gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo aan adduunyada muxuu aha u dalan doolan inay noqon kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkeedu meel la maal gashado oo muxuu aha dhaqaalahoodu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon waxay dhalinyaradeena faraha badan ila muxuu ahaay shaqal ay yihiin waa nabadgelyo xumo waa dalkeenu la maal gashan waa dalkeenu la aamini karin waa dalkeenu lagu noolaan karin in laga dhigay marka in halkaa laga baxay waa mid muhiim ah weey waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cadibtiray inaan loo adeegsan waxa weey waxa la iswaydiinaya sida xadiisku noo sheegay aakhiro halkeed maalkaaga ka keentay حاجات سكوب بحسي وسؤالها كورت على وين بركانو مال كاجي نقضه مد محو هاي نفط مسلم كلاجو جويو وامد محو هاي كسوق يصير جواب تيدو بركان وحن ليه هيدات كصوماليات جن عصت هذا صوماليات إن أي سوى ذا جرا إسكا جحل ساران ومحو هاي دل يردين الله مرن هبابيين كسو عليان فكر كقلدن إيه لوجد تي جمع الرصاص ودات كصوماليات لاية لجد جاي محو هاي إن محو هاي كسو نقضه oo malka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badan ay ka macaashaan iyaguna gumaan noqda waxaan u tacsiinayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaa Kismaayo oo hotel shacab degan yahay oo dad shacab yi degan yihiin galay ee gumaan laga soo dhigay ee muxuu halka isku qarxinaya ee ku dhimanay waxa helayaanaysan jirin adduunyada iyo aakhiradooda iyo markaas habaabiyay marka noocaas oo kale inay noqdaan dad bay fariin u diraysa dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iideysta waxa soo kale marka ina noocaas oo kale iska qabano
oo muxuu ha waajahno oo si wada jir ah u waajahnaay waa mid aan ku khasbanahay weey jiritaankeena ilaalinaysa weey waxa fariin u diraya dhalinyarada la marin habaabiyay ee daroogada la siiyay ee muxuu hayay laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay gumci dhacay laga dhigay inay fahmaan inay nololi jirto inay muxuu ha shaqaysan karaan inay diintooda si sax ah muxuu ahaayay ay ugu dhaqmi karaan inay dadkooga la noolaan karaan inuu dalkooga barwaaqo gaari karo inay taa fahmaan weyn marka taasna waxaan kula leeyahay dhalinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan weyn marka waxaan fariinteedu tahay warmaalkaaga hadday ganacsato noqoto hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto hadday ruux kasta noqoto waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas mid dadka muxuu ahaay lagu laayo mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo waxaan doonaynaa waa dadkeenoo muslima waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelya loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan taasaynu muslim ku nahay laakiin kuma noqonayno gumc rasaasa kuma noqonayno taasi waa baabiinteenna weyn waa waxa maantayna haysta weyn marka idinku dheeraan maayo fariinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno ummaddeennana badbaadinno meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeennu ka dhigno waa mahadsantii بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله باقة كسر بحي دولة ده وكو باقة يو إن لجوجيو قرشاتك بادة يلعقت بادة يحوق أي أشباب كو قادنا إن هنتيد أمد الصوماليات وباب أي دولة ده قو عنستي كدب مركي شعبك الصوماليات يحكومة ده oo hoggaaminayo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ay go-aan ku gaareen in aan lana noolaan karin shabaab waa dhammaaday waqtigii shabaab lala noolaan lahaa muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha oo qayb ka ahaayeen siyaasadda waqtigii shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada waxay duulaan ku yihiin nafta waxay duulaan ku yihiin cirdiga waxay duulaan ku yihiin dhaqanka soomaaliyeed waxay duulaan ku yihiin jiiritaanka ummadda soomaaliyeed saad ogtihiin bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo al-shabaab lagu naafeeyey deegaano badan u haysteenna gacantooda looga bixiyey meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan ma ahayn inay qarxiyaan ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diinta dadka ay lahaayeen ma ahayn inay inkiraan taariikhdii jiritaanka ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo ayagoon loo kala saaraynin caruur iyo ciroole ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay shabaab baabi'inayaan waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fudaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad la sox inaad diiddaan marka koowaad sharci ma aha lacagtaas la qaadayo wadda aad ku bixinaysaanna ma aha lacagtaas la bixinayo waad ogtihiin qarax baa lagu abaabulayaa nafta ayaa lagu laynayaa naf ayaa lagu goynayaa hantidii ummadda soomaaliyeed baa lagu burburinayaa dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa dadkii baa lagu barakicinayaa waad ogtihiin inta dadkii shaqaysan lahaa xoolahooda dhaqan lahaa beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta
iyo dadka waayeelka ay ka qaxayaan dadka oo dibadda ay aadayaan kadibna dhaqan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenna ku dhacayo waad la socotaan dhigbaxa intaas la'eg haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas-uuliyad intaadan qof kala gaarin naftaada badbaadi shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin qof kastoo mas-uuliyad baa kaa saaran naftaada badbaadi marka labaad qof kastoo mas-uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid qoyskaaga ha u ogolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinaayo inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leenayo inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan qof kasta waxaa mas-uul uu ka saaran yahay dariskiisa qof kastow shilinka aad bixinaysid ama kaalmada aad kaalmaynaysid shabaab waxay baabi'inaysaa burburinaysaa naftaada waxay burburinaysaa qoyskaaga waxay burburinaysaa dariskaaga haddii taas aan isla qaadanno oo aan joojinno dhaqaalaha la bixinaayo oo aan u hoggaansanno talooyinka iyo sharciyada iyo siyaasadaha dowladda ka soo baxaya iyo xukuumadda waxay inoo sahlaysaa nafteena inaan badbaadinno qoyskeena inaan badbaadinno dariskeena inaan badbaadinno ummadda soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dowladnimadeena inaan badbaadinno wasaaradda amni ahaan waad u jeeddaan hay-adihii fulinta sharciga haddii ahaan lahaayeen booliskii xeerlaalintii iyo maxkamadihiiba goobjoog ayay meeshaan ka yihiin sidaas darteed baaqa la idiin soo jeediyey talooyinka la idiin siiyey waa talooyin adinka naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo taariikhdiinna iyo dowladnimadeena anfacaaya waxaan idinkugu baaqaynaa in loo hoggaansamo wada shaqayn buuxna lala yeesho hay-adaha dowladda sharcigan ama talooyinkan waxa loo soo saaray waxay tahay ama siyaasaddan waxa loo soo saaray waa badbaadadiinna dowladda ayadaa mas-uul ka ah inay badbaadiso ka shaqayso badqabka qof kasta oo soomaali ah kii qoy ay ku difaacaysay dagaal dagaal bay ku difaacaysaa kii sharci iyo nidaam ay ku difaacaysana way ku difaacaysaa kii ay ku badbaadinayso inuu ay ka hor istaagto qalad isaga u galaayana way ku difaacaysaa waxaan idinkugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaad qayb ka noqotaan dadaalka dowladda ay bixinayso oo ah in aad u hoggaansataan talooyinka iyo siyaasadaha ay dowladda soo bixinayso si looga badbaado khataraha ay maleegayaan al-shabaab waa mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin